بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. أيها الإخوة والأخوات والطلبة والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ما هدسك لتبارك وتعالى أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. بعد حمد الله تبارك وتعالى وهان أمهد علينا مسؤولين تا يا أساتذة أتاقا مركز كان مركز المدينة دكتور عبد العزيز رقيسة معلمين تا أساتذة إمام الكين تبا لذلك أس أي وضان iyo ajiyashas generationadaas ay kala dambeeyay ay soo saarayaan wax barayaan aad bay u mahadsan yihiin ilaahayna miisaanka xasanadka u saaro marka saddexaadna idinka oo ardaydi wax baranaysay ah ilaahay baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala inuu idin waafajiyay in aad noqotaan dadka u taagan barashada diinta islaamka waa doorasho ilaahay tabaaraka wa tacaala wa fadli ilaahay tabaaraka wa tacaala bini aadamka sida nabigu noo sheegay sallallahu alayhi wasallam kullun yaqdu cid walba subaxdii waa kalahaysa cid walbana shaqay ku kalahaysa hawl bay ku kalahaysa laakiin dadka waxaa u fiican ruux ilaahay tabaaraka wa tacaala u waafajiyey inay shaqadiisu noqoto barashada diinta islaamka man salaka tariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi tariiqan ila aljanna ruuxii jid mara nabigaa yidhi sallallahu alayhi wasallam asagoo cilmi raadinaya waa cilmiga shareecada arrintaas darteed ilaahay wuxuu ugu sahlaa dariiqa jannada yacnii cilmiga raadintiisaaba dariiqii jannada ah leanna jannada waxaa lagu galaa ictiqaad cilmi ku salaysan iyo camal cilmi ku salaysan ayaa lagu galaa kulli marka cilmiga asal u ah dad badan ayaa ilaahay nicmada uusan siinin dad badan baa la garmariyey dad badan baa caqligooda iyo qalbigooda iyo awooddii ilaahay u siiyey waxbarashada meel kale u leexiyey oon ilaahay waafajinin tabaaraka wa tacaala inay bartaan diinta islaamka wax ka fiican ma jiro inaad barato qaal allah qaala rasuuluhu sal alayh wasalam qaala asaxaabatu lkiraam allah baa yidhi rasuulkiisii baa yidhi sal alayh wasalam ardadii nebi maxamed baa yidhi cilmigaas adduunkana kuu toosinaya aakharadaadiina kuu hagaajinaya liibaan adduuniya mid aakharaba lagu gaadhayo in aad noqoto ardada dalabta waa qiimo weyn waa fadli weyn waxaad ka qiimo badan tahay midka culuumta adduunyada ee maadada baranaya midka kimistariga iyo biolojiga iyo cilmiga caafimaadka iyo cilmiga handasada iyo injineeriyada midka baranaya waad ka qiimo badan tahay maxaa yeelay ilaahaygii kownkan abuurtay hadalkiisii baad baranaysa luqadii carabiga ahayd ee lagu fahmi lahaabaad baranaysa tafsiirkii qur-aankaad baranaysa axaadiistii nabiga sal alay slam baad baranaysa macnihii lagala baxay iyo fiqigii culimmadu ay ka soo saareen baad baranaysa aakhara iyo adduunkaagii baad baranaysa marka waad ka qiimo badan tahay ilaahay baa doorashada iska leh fadliga iyo waafajintaana isaga iska leh allaha tabaaraka wa tacaala waa ku mahadsan yahay wiilal iyo gabadhaba shaqada iyada ah idiin doortay haddii marka aad tihiin dalabatu lcilmi
waxaad dalbaysaana ay tahay barashada diinta islaamka ah. Shaki kuma jiro inaad barateen oo aad aragteen oo aad fahanteen akhlaaqdu booska ay kaga jirta diinteenna. Mabaadi'da waaweyn iyo arkaanta asaasiga ah ee diin xagga Ilaahay ka timid oo dhan ay ku taagan tahay bay akhlaaqdu ka mid tahay. Hal diin baa xagga Ilaahay ka timid? Diima badanay kama imaanin. Inna ad-diina cinda Allahi al-Islam milladun aadam kasoo bilow ilaa nebi maxamed oo rususha lagu khatimay sallallahu alayhi wasallam. Diinta xagga Ilaahay ka timid waa islaamnimada. Rususha oo dhanna nin walba wuxuu qirayaa inuu muslim yahay, diintu la yimidna ay islaamnimo ahay. Macnaheedu wax weeyaan, diinta xagga Ilaahay ka timid, kutubta uu soo dejiyey, rususha uu soo diray, kulligood waxay isku waafaqsanaayeen mabda'a akhlaaqdu inuu yahay mabda' asaasi ah. Sida tawxiidka iyo Ilaahay keligii ha la rumeeyo iyo keligii ha la caabudo oo u ahaa ama u yahay mabda' ay kutubtii rusushu ka midaysan yihiin, ayay akhlaaqduna u tahay mabda' ay kutubtii rusushu ka midaysan yihiin. Marka waa tiir weyn, waxyaalaha isbedela ma aha, axkaamtoo kale waa isbedeshaa. Wax xalaal ku ahaa nebi aadam calayhi salaam yaa diintii lagu soo dejiyey, wax xalaal ku ahaa baa laga yaabaa kutubtii ka dambeeyey inay xarimeen. Wax kutubtii ka dambeeyey xarimeen baa dhici karaysa inuu qur-aanku xalaaleeyey. Tawreed iyo injiil baa ku kala duwan xalaal iyo xaaraam, waxaa daaya waxaa ha samaynina. Waxyaalaha isbedbedela kuma jirto akhlaaqdu. Akhlaaqdu siday ugu timid kitaabkii ugu horeeyey bay kan ugu dambeeyana ayuu iyadan ay ku timid. Saas daraaddeed baa nabigeenu sallallahu calayhi wa alihi wasallam markuu lahal ka hadlayay waxa Ilaahay u soo dhiibay oo la soo diray, wuxuu yidhi innamaa bu'ithtu liutammima saliha alakhlaaq, waxa uun la ii soo diray innamaa adaatu xasrin wa qasrin, waxaa la ii soo diray oo keliya inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Kaanna waxaa laga dhigay nabigeenna sallallahu alayhi wasallam muhiimadda loo soo diray oo dhan inay ku urursan tahay akhlaaqda wanaagsan inuu dhammaystiro. Inuu dhammaystiro maxaa laga wadaa? Bimacnaa akhlaaqda wanaagsan intaa nebi maxamed la soo dirin waxbaa sii jiray, waxbay dadku sii haysteen, carabtii gaalada ahayd waxbay ka sii haysteen, yaa akhlaaqda qaarkeed way sii haysteen. Tii ay sii haysteen wixii ka dhimanaa buu nabigu sallallahu alayhi wasallam inuu dhammaystiraa loo soo diray, wixii dhimanaa inuu dhammaystiro, wixii horey loo sii haysteen inuu sii adkeeyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka akhlaaqdu waa muhim, yaa akhlaaqdu aad bay muhim u tahay, dadka oo dhan bay muhim u tahay, bulshada oo dhan bay muhim u tahay, mujtamac oo dhan bay muhim u tahay. Haddana si gooniya waxay muhim ugu sii tahay dadka ku abtirsada cilmiga diinta, dadka ku abtirsada barashada diinta, dadka culimada ah, dadka ducada ah, dadka mujtamaca iyo bulshada xulkeeda ah, dadkaas akhlaaqdu muhim bay u sii tahay. Saas daraaddeed waa inaan akhlaaq leenahay. Muhimadda akhlaaqdu ay leedahay waxaad ku garanaysaan nebi Ilaahay ambiyadiisii ka mid ah oo nebiyullaahi Luut calayhi wa calaa nabiyina salaatu wasalaam qowmkiisii Ilaahay wuxuu u baabi'iyey laba arrimood: shirki iyo gaalnimo, iyo rasuulkii beeniyeen, iyo qodobka labaad oo akhlaaq xumo ah. Qur-aanku markastoo laga hadlayo qowmu Luut halaagooda, markastoo laga hadlayo dhaqan xumadii akhlaaq xumaday ku kaceen, waa in la tilmaamo, waana sababta keentay in la dabagediyo iyaga dhanba la baabiyo. Sooma nabiyullaahi Saalix miyuu ah? Qowmkiisii sidoo kale
مسي ثمود بوه ها صالح ريث ثمود أيقنا أخلاق حموضة وحي أهيد إني سوقة ميزانك إيو هالباقة إيو إني ددك كو خيامان الظلميان لأن الظلمي هو أخلاق حموض يا نبي الله شعيب نبي الله شعيب عليه وعلى نبينا صلى الله عليه وسلم جزاك الله خير سمارتا مركا أخلاق حموضة أمضاء باباي أمض سيدا يضبا وأخلاق هذي أخلاق دا ويدوه وأو دمات عالم كان هذا أركي إنه إنه الرقم ذو قرك أساري إنه الرقم ذو إلهي أبد بادي يموي قد بكسي دعيا هادان بكسي دعيا ملحم بكو سعودا إنه ملحم بكو سعودا وحين نكو قرانينا عالم كان يبلا يده قاميسا يقال لنا أخلاق ذي بي بابئيين دقا وناكسا وحي لديه تشيري ودن بي بابئيين wixii xushmad iyo wanaag laha oo dhan bay ku ciyaareen bini aadamki karaamada lahaa waxay ka dhigeen sidii dameero isfuulahayo kale dameera isriyanayo kale ka dhigeen wixii qiyam aha wixii qiimo laha wixii akhlaaq aha wax alla wixii dhan ba la dagaalo haddii aragto marka mujtamaacad iyo bulshooyin iyo dawlado aan akhlaaq lahayn waqtigoodu ma fogaa أخلاق ذو مركة وحوية ومهم خاصة هدان أنك أنها إذاتك مسلمين تاع الدين تا إلهي إنه قلت من حق هذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم إنه كان أخلاق ذو أساس بيك تاع إنه الروح يهي روح ده بيعد معان إنه الروح يهي روح يألف ولا يولف ها راح يألف ويولف يعني الروح ده بعسن dadku jecel yihiin dabeecad macaan loo soo dhawaado dadka u soo dhawaada macangag aan ahayn qalafsanayn ya dabacsan dabacsan nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam rabbigi markuu sifeynay wuxuu ku yiri fa bima rahmatin min allahi linta lahum walau kunta faddan ghaliid alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum وشاورهم في الامر فاذا عزمت فتوكل على الله نحريس الله سببت الهي بسيه نحريس الله سببت اياد اوو دبعسنات يا دد كان كراعسن كرميسن كل صوده اياد اوو دبعسنات هداد اهل هاي ميد اف ادق يا دد كعايا أفلقاديه يا أفكي سأن لجنة بتقولين هذا أهان لهين أو قلبي قلب سنة نحريس لهين قلبي كيسونة نحريس لهين عرب كيسونة أوسن أورسونين هذا أهان لهين ويكاك العرري لهين والله تعالى النبي صلى الله عليه وسلم أرددي ساتش عليه عدكستو أركتا سكتش عليه أخلاق ذا وناك سنبالغوش على هذا ربي جيبا كسي في تبارك وتعالى وإنك لعلى خلق عظيم ومرخاتي فر الله واحد أخلاق وين بات كدل سجنتا بل النبي صلى الله عليه وسلم خلق وين آيات كدل سجنتا برك النبي محمد صلى الله عليه وسلم أخلاق دي سي آيات الرباء ومضو إنه كدهت تبع سنانتي يا نحريستي دلقات كيسي صبر كيسي سمعت دور صونانتي دور صونانتي ومدي صوبري حمانتين لقى دور صدو يا أخلاق حمد لقى دور صدو فحشي لقى دور صدو أفيا أدنبا روح نروح دور صون نغضو حشوتك حشوتك رقي الدمر با دمرك كلية ما حشوتك الله رقي الدمر با حشوتك إيمانك كم يديه نبي قال نوح رسول الله عليه وسلم حشوتك إيمانك إس كل ماي فإذا ذهب أحدهما ذهب الآخر هدو متكوت تغو كي كلواتي ساس درد هدارة الروح إن شاء الله آن إيمان ملي إن شاء الله آن توحي كتوس إيمان لآن إيمانك وحلقه وذاكي دينك الدين تأها بمعنى روح إيمان كيسو إنتو دنيا يبا حشوت كيسو ندنيا هدوسن حشاء الله هين وسريق لهين
oo ilaahayna ka xishoonaynin bacda daalikana addoommadiisa uusan ka xishoonayn, markaa wax kasta waad ku arki. Waa kii xadiidkii cabdullaahi bin mascuud nebigu lahaa sal alay wasalam, ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati lulaa ida lam tastaxi fasnaca maa shiit. Hadallada murtida ah ee la kala dhaxlay ee ambiyadii iyo nubuwadii hore laga soo gaadhay waxa weeye, haddaadan xishoonaynin waxa doonto samee, maxaa laga wadaa? Haddaadan xishoonaynin wax kastaa kaa suurtagal ah. Inaad maryaha dhigato waa kaa suurtagal, afkaaga iyo adinkaaga waxaan macquul ah inay ka soo fulaan waa suurtagal, inaad xumaan kasta ku kacdo waa suurtagal, maxaa yeelay wixii ku xakamaynayay oo xishoodka ahba meesha ka baxay. Saas daraadeed inaad xishooto, nabigeennu sallallahu alayhi wasallam waa ka xishood badnaa gabadh aan weli la guursanin oo gurigeed ah, gurigii aabbaheed iyo hooyadeed ee ay ku dhalatay weligeed aan ka bixin, halkaa ku jirta sheeko iyo rag iyo dhexgalkooda iyo wax kastoo sariigta baabi'iyay weligeed aan arkin, waa ka xishood badnaa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam. Marka xishoodka, akhlaaqda, dhowrsoonida waa arrin laga maarmaan ah. Cadaaladda dadka inaad muxuu ahay mid laba qodob inaad kula dhaqanto ilaahay addoommadiisa, mid aad cadaalad kula dhaqanto oo xaqiisa aad siiso, dulmina aad ka ilaaliso, iyo mid aad ixsaan u samayso oo intaad kaba wanaagsanaataba wuxuusan lahayn aad siiso. Inna allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Cadliga maxaa la yidhahdaa? Cadliga wax weye xaqiisa sii, ha dulminin. Ixsaankana maxaa la yidhahdaa? U samafal. Labadaa waa, labadaa wixii ka baxsan waa xadgudub. Markaa bal iskaba dhaafe inaad addoommada ilaahay markaad la mucaamuloonayso aad ula dhaqanto sidii naftaada oo kale. Adiga miyaad rabtaa in lagu dulmiyo? Maya, ha dulminin dadka. In lagu caayo ma rabtaa? Maya, dadka ha caayin. Yaa, in lagugu xadgudbo ma rabtaa? Maya, ma rabtid. Adiguna dadka ha ku xadgudbin, dadka adigoo kale iska soo qaad. Nabigeenna sallallahu alayhi qur'aanka kariimka ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku eedeeyey dad markay xaqooda qaadanayaanna waxba aan ka tegin, markay dad xaqa aadamaha gudayaanna yaa xaqii aadamaha dulmiyo oo wax ka reebto oo wax ka dulmiya, kiisa markuu rabana waxba hambayn maayo. Ka dadka markuu bixinahayana inuu khiyaamo oo wax reebto oo yacni yuu isku dayaya, sax maaha. Weylu lilmutaffifiin, yaa soo hadalkii maaha. Weylu lilmutaffifiin alladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wazanuuhum يخسرون الا يظن اولئك انهم مبعوثون ليوم عظيم. يا هلاك بيلي حوار باكو دحاي كواس واكو واكو ميزانك يا كيلك خفيفيا غورماي خفيفيان مركي ددك او بيغيان مركي ايغو سو بيغانيان سي دمهستيرن باي او قاتان وخبا كاتغي مايا يا حقو دي سبوخداي او قادانيا مركي حق غوديانا dadka xuquuqdoodii ma wada siinayaan, qaar bay kala hadhayaan. Alla wuxuu yidhi kuwa iyagii soo ma oga maalin weyn in la soo saari doono, ilaahay hor istaagi doona. Ceeb bay marka kugu tahay inaad laba miisaan, midaad adigu naftaada ugu miisaanto iyo midaad dadka ku miisaanto, sax ma aha. Hal miisaan wada saar, kaad adigu isa saarayso kaa mid la mida dadkana saar. Xadiidkii fi saxiix muslim nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, akhiru zamaanka markuu ka hadlay fitanka dhici doona iyo aafaadka iimaan doona, nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, faman axaba an yuzaxzaxa can innaar wa yudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yuminu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi ma yuxibu an yu'ta ilayh. Ya fitanku markay dhacan waa kan haddaan la noolahay, waay zamankan aan noolahay wixii la mid uu nabigu ka hadlay sallallahu alayhi wasallam. Markay fitankaasi dhacaan, iimaanka ku fara adayga, ruuxii raba in naar laga fogeeyo jannana la geliyo, iimaanka ku dhinto. Wixii kaloo dhan halis bay galeen, soo ma iimaanka ku fara adayga.
qodobka labaadna dadka ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. dadka aadamaha kula dhaqan saad jeceshahay inay kula dhaqmaan, ya waxayna rabin ka daa, waxaadan adigu rabin oo naftaada aadan la rabin dadka ha kula dhaqmin ka daa. waxaad jeceshahay oo naftaada aad la jeceshahay dadka qiiqigeli wadaaj soomaalid waa miisaan aada u qiimo badan waay. macnaha waxa weeye si kale haddii loo yidhaahdo naftaada iyo dadka kale isku mid ka dhig, ya isku mid ka dhig, waa miisaan meel kalood ka heli karta maba jiraba. sharaaic kale walaa aadama wuxuu qortay midna kama heli kartid miisaan noocaasoo kalaa, war dadkii waa adigoo kale adoo kale ka soo qaad. saas daraaddeed baa nabigeenna sallallahu calayhi wasallam marar fara badan markuu qancinayo dadka qaacidada uu isticmaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa ka ninka dhan nin dhalinyaraa u yimid nabiga sallallahu calayhi wasallam. markaasu wuxuu ku yihi ya rasuul allah iidan lii fi zina, rasuulka ilaahay oo zinada ii fasax, ya zinada hala ii ogolaada aniga idan isi. waa wiil yaroo dhalinyaro ah. nebigu wuxuu ku yihi sallallahu calayhi wasallam, waa u yeedhay kaalay buu ku yidhi, wuxuu ku yidhi hooyadaa ma la jeceshahay, hooyadaa in xumaan lagu sameeyo ma jeceshahay maya buu yidhi. tayib walaashaa ma la jeceshahay maya, eedadaa iyo hawaryartaa ma la jeceshahay maya. tayib dadkaagii haddaadan la jeclayn dumarkii qaraabadaada ah zinada haddii lagu fasaxo soo dumar ku samayn maysi, haa dee dumarkaaba rag baa la dhashay oy ehel u yihiin, ehelkooduna lama jecla in xumaan lagu sameeyo. sida aadan kuwaaga ula jeclayn kuwaana dadkoodu lama jecla buu nabigu sallallahu calayhi wasallam, lama rabaan. bimacnaa waxa weeye kuwaaga oo kale ka soo qaad waay, kuwaaga lama rabti soo maaha, kuwa dadkana ka daa, kuwa dadkana maya. nabigu sallallahu calayhi wasallam waa qanciyey, ya usluub qiimo badan buu maray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. markaasuu nebigu labta intuu gacan kasta ka saaray buu u duceeyey nebigu sallallahu calayhi wasallam, wiilkii yaraa waa u duceeyey rasuulku sallallahu calayhi wasallam ilaahay inuu dhowro oo uu xumaantan iyo qalbigiisa ka saaro. marka waxa weeye waxa ugu fiican iyo miisaanka ugu fiican ee dadka kula dhaqmayso ima alcadlu wa ima alixsaan, haddaadan dadka waxba ku taraynin dhibkaagu ha ka nabadgalaan. nebigu markuu ka warramay sallallahu calayhi wasallam oo uu yidhi waxaasi ruuxii sameeya waa sadaqo, waxaasi ruuxii sameeya waa sadaqo, waxaasi ruuxii sameeya waa sadaqo, nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam intaasoo dhan haddaad kari weydo yaa sharkaaga dadka ka cesho sadaqay kuu tahay, aqal calaa aqli taqdiir soomaalid, haddaad ka fiicnaato ood dadka anfacdo ood wax tartana yaa ood waxaaga wax ka siiso, cilmigaaga wax ka siiso, xoolahaaga wax ka siiso, dabeecaddaada wanaagsan wax ka siiso, wixii ilaahay ku siiyey aad ka qayb gelisana dalika fadl waay, waa ixsaan. markaas labadaa waay, cadlun waa ixsaan, laakiin wixii intaa ka siyaasan waa dulmi iyo ictidaawa, khaasatan dadka dalabatulcilmiga ah waxaa loo baahan yahay inay noqdaan dad mutamayiziin ah, dad mujtamaca ka soocan, dad hee mujtamaca ka soocan. laanna wax weye aayaddii sheegaysay waxan oo caamaygu uusan garanaynin adigii waad garanaysaa, ya xadiiskii ka hadlahay akhlaaqda wanaagsan waad garanaysaa, caamaygu ma garanayo. akhlaaqdu wanaagsan inay fiican tahay wuu hayaa, laakiin tafaasiishan hoose adaa bartay adaa lagaa rabaa. marka inaad mujtamaca dhanka wanaagga ka soocan tahay aada noqoto ruuxa dayashada mudan, ruux qudwo ah, mujtamacu ku daydo, qayrkii ku daydo, ya dhalinyarada kale ku daydaan akhlaaq wanaagga iyo waxtarka iyo muxuu ahay dabeecad wanaagga, weji furfurnaanta, waxtarka khalqiga ilaahay siduu u anfacayo, ya yacni wax weeye waa inaad noqoto qudwo, noqoto qudwa, waana waxa uu keenayo cilmigaa keenaya, meesha ilaahay ku geeyey bay keenaysa yaa keenaya. sidaas daraaddeed ayaa ruuxa aqoonta leh oo diinta leh markuu diinta dhaqankeeda iyo akhlaaqda ka tago iyo caamaygu hadduu akhlaaqda iyo diinta ka tago isku miisaan maaha,
adoo aalibulcilmi oo diintii garanaya, haddana hadday akhlaaqdu kaa hallowdo caamaygoo kale la mid matid. Laana ruux walba mansilada ilaahay geeyey ayaa dembigiisuna ku xisaabsan yahay. Ninka caalimkee culimmada ah dembiga uu galayo waa ka culus yahay caamaygu dembigu galayo, aalibulcilmiga dembigu galaya waa ka culus yahay, leanna booska ilaahay geeyey baa wuxuu yahay boos muhiima. Khaladka uu galayo raadka ka dhalanaya iyo dhibka uu reebayana waa ka badan yahay markuu caamay galayo. saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay mansilada ilaahay ina geeyo tabaaraka watacaala inaan mar walba aynu ilaalino. saxaabadii nabiga sal alla alay wasalam, dadka ugu qiimo badan waxaa ka mid ahaa dumarkii nabiga sal alla alay wasalam, xaasaskiisii baa ka mid ahay. suuratu laxzaab markuu ilaahay ka hadlayo dumarka nabiga sal alla alay wasalam, markii lagaga hadlayay oo axkaam badan ay leeyihiin lagaga hadlayay, waxaa ka mid ahaa allah wuxuu ku yidhi tabaaraka watacaala, middiinii xumaan la timaada cadaabka waa loo laban laabay, dadka kale cadaab aan la cadaabin baa la cadaabin. sababtu maxay tahay? laana dumarkii nebi maxamed baa tihiin sal alay wasalam, dadka la mid ma tihiin. ya sida wanaag markaad la timaadaan ba aydaan dadka ula mid ahayn, baa markaad xumaan la timaadaanna aydaan dadka ula mid noqonayn, cadaabka laydiin laban laabi. ya yudaacaf laha alcadaabu dicfayn wakaana dalika cala allahi yasiira. maxaa ka dambeeya? waman yaqnut minkunna lilahi warasuulihi watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn. marka u fiirsada maratayn iyo dicfayn, haddaad dembi gashaan oo xumaan la timaadaanna waa dicfayn, waa labanlaab. haddaad wanaag la timaadaanna ajirkiinnu waa maratayn. sababtu maxay tahay? booska ilaahay idin geeyey baa keenaya. nebi maxamed baad xaasas u tihiin. sidaas daraaddeed haddaad tihiin dalabadii diinta ilaahay baranayay oo qaala allah wa qaala rasuuluhu baranaya, haddaad tihiin dadka kale la mid ma tihiin. booska ilaahay idin geeyey baa sarreeya. booskaas ilaahay idin geeyeyna wuxuu keenayaa inaad dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna aada noqotaan dad mutamayisiin oo soocan. yaa jidka markay marayaan, dadka markay la nool yihiin, markay la mucaamaloonayaan, guryahooda markay dhaqayaan, caruurtooda markay maamulayaan, aadamaha kale markay la mucaamaloonayaan, dad mutamayisiina la doonayaa, cilmigaa keenaya. saas daraaddeed baa ruuxii cilmiga lahaa oo diinta yaqaanay oo ku dhaqmi waayey ilaahay tabaaraka watacaala qur-aanka dhexdiisa laba mithaal buu u sameeyey, laba mithaal oo midba midka kale ka daran yahay. mid suuratu lacraaf buu ku jiraa, ya kitaab xoorka ninka la yidhaah, kitaab xoor iyo janno kabood bay soomaalidu dhahaan, janno kabood ma taqaanaan? ya nin intuu jannadii dul istaagay meeshuu geli lahaa ka tilaabsado isaga tegey keewaykaas. ya waa ruuxa ilaahay intuu diin baray diintiisii ku dhaqmi waayey, akhlaaqdii diinta laga waayey. fii suurati alacraaf alla wuxuu yihi tabaaraka watacaala, watlu calayhim naba alladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakaana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaahu famathaluhu famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. ya waa nin ilaahay aayaadkiisa siiyey, diintii baa la baray, culimuu noqday, fansalakha minhaa markaasuu ka dhex siibtay. ya sida marada laysaga siibay oo kale uu diintii isaga siibay, waa kitaab xoor. markuu ka dhex siibtay ayaa shaydaan baa raacay buu alla yidhi tabaaraka watacaala, laana ruux markuu diintiisa yaqaanoo ku dhaqmayo shaydaanka xirsi xidh buu kaga jiraa, guri baad kaga jirtaa, shaydaankii bannaankuu taagan yahay, adigiina god baad kaga jirtaa, waad ka ilaashanta, waad ka xirsi xidhanta. markaad gurigii ka dhex baxdo bannaankuu kuu taagan yahay, waa ku eriyanayaa. marka waa sidii xoolaha soomaalida, xooluhu intay xerada ku jiraan
libaaxa duurka banaanka taagtaagan iyo waraabaha iyeyda banaanka taagan iyo janis heli maayaan, lianna adhigii waa xaraysan yahay. Adhigii markuu xerada ka baxo ya iyeydii iyo waraabihii iyo libaaxiisoo dhinaca ka raaci maayaan. Fa atbacahu shayaan, xirsi xidhkii diinta markuu ka dhex baxay shaydaan baa raacay marka. Fa kaana min alghaawiina, waa lumay marka, waa habaabay. Alla wuxuu yihi tabaaraka watacaala, walow shiina, haddaan rabno la rafacnaahu biha, aayaadka sababtoodaan kor ugu qaadi lahayn. Oo aayaadka ilaahay intuu ku dhaqmo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii la yimaado yaa markaa kor loo qaadi lahaa, ruux sharaf laa laga dhigi lahaa. Walaakinahu akhlada ila alardi, laakiin dhulku isku dheji yaa, dhulkii buu doortay, adduunyuu ka doorbiday, kursi buu ka raacay, xooluu ka raacay, adduunyuu ka raacay, shahawaad buu ka raacay. Mar hadduu ilaahay koruqaadidiisii lagu kari waayey waa la tuuray marka. Haddii la tuuray muxuu noqday marka? Famathaluhu kamathali lkalbi, sifadiisu waa ay sifadiisoo kale marka, ay waay ay oo kale waay. Allahu akbar. Bini aadanka ilaahay siduu u karaabay iyo ninkaasi waxa lagu sifeeyey markaad isu fiiriso waad yaabaysa, waa ay oo kale la yidhi. Markaasa haddana lasii tilmaamo waxaa la yidhi eyga haddaad erido ya, haddaad intaad ul ama dhagax u qaadato aad erido, carabku laalaadinaya yalhath ya, caliyaduu daadinaya, soo mid arki. Haddaad iska daysood faraha ka qaado iska fadhiyana oo nasan yahayna, carabku laalaadinaya caliyaduu daadinaya. Adiga ey fadhiya haddaad aragto soo caliyadu unkama daadinayso, haddaad eridana caliyadaa ka daadin, laba gooraba caliyaduu daadinaya, carabkana waa laalaadinaya, lahadka kaasaa la yidhaha. Bimacnaa wax weeyaan, ninkan diinta ilaahay baray, ruuxan ilaahay diinta baray ee diintiisii ka dhex baxay ee kitaab xoor ka noqday waa eygaasoo kale waay, wax qiimo le maaha. Adduunya ma deeqdo, kursi ma deeqo, waxba ma deeqo, waa ceebta hadda taagan waay. Ilaahay amarka waxyaalaha la yaab kale ka mid, dadkii wadaadnimada ku abtirsanahayay in badan oo ka mida kulligood ma ahee, markay siyaasad galeen qaar badan oo ka mida caamadii baa dhaanta. Markii adduunye iyo ganacsi iyo laysla galay qaar badan oo diintii ku abtirsanaya caamaa dhaanta, ceeb badan baa soo korodhay ya. Ey oo kaluu ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo mar walba carabka uu laalaadinayo rafaadsanoo neeftuurahay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, mar kalena ilaahay wuxuu ku mithaaliyey tabaaraka wa tacaala ree bani israa'iil markii towreed la siiyey oy qaadi waayeen, maxaa iyagana lagu mithaaliyey? Maxaa sifo looga dhigay ya? Kamathali alximaar yaxmilu asfaara, dameeroo kale weyaan baa leh, dameer kutub waaweyn xambaarsan oo kale waay. Sababtu maxay tahay? Lanna kutubtan iyo cilmigan aada xambaarsan tahay haddaynan akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga haddaynan saamaynin wax kaa bedelin, culays unbaa saaran soo ma. Dameer waxaa tahay culays wada, dameer culays wadaata, culayskii waa ku saaran yahay mana intifaacsanaysa. Saas daraaddeed dameer oo kale lagu miisaaniy. Marka akhlaaqdeennu ha noqoto akhlaaqda waxaynu baranayno, akhlaaqdii qur-aanka, akhlaaqdii sunnada, akhlaaqdii nebi maxamed, akhlaaqdii saxaabada, akhlaaqdii dadkii akhyaarta ahaa, akhlaaqda ha la hagaajiyo. Ogaadana duulaanka ugu badan ee maanta inugu socdaa wuxuu ka socdaa, wuxuu ku wajahan yahay akhlaaqduu ku wajahan yahay. Waxa aada arkaysaan iyo adduunku meeshuu hadda marayo, social media haddaad maqasho, midiyaha guud meel meesha ugu daran ee taargetkee la baabi'inayo ee la duminayo waa akhlaaqda waay ya. Wasiilo kasta hadda loo samaystay, teknolojiyadan adduunyadiiyo horumarkan imaanayaay, waxa ugu badan ee uu baabi'inayo caqiidadii marbuu baabi'inayaa oo dadkii ilxaad iyo diin la'aan ku ridaya. Laakiin waxa ugu badan ee dadka uu ka baabi'inaya akhlaaq darrada waay. Waxaad arkaysaa dhallinyaro waa gabdho ya, waa gabdho, waa muslimaad, haddana iyagoo qaaqaawanoon anshax lahayn ayay facebooka ka soo baxayaan ya, youtubekay dhex yaalaan cantarbaqashka iyo waxay daldalayaan. Haddaad aragto waxaad dhihi malaha dad badan waxay u baahnaayeen
in inta xarka lagu xirxiro xarka inta lagu xirxiro meel asturan in lagu hayay dad badan u baahnaayeen dadkii nooca ahaa ayaa waxaa loo sameeyey maraabir ay marka ka hadlaan markaas caytanka iyo aflagaadada iyo siday u yaalaan iyo siday u hadlahayaan waad yaabi waad yixyixi waad xishoon yaa adigii baa isku yixyixi war waxaan isoo muslimiin maa war gabdhaan isoo gabdhihii muslimaadka maa war wiilashan isoo muslimiintii maa war soo dadkii qur-aanka iyo sunnada ku abtirsanaya maa warsoodi dadkani dadkii dhaqanka u lahaa maaha dhaqankii wanaagsanaaye qiimaha lahaa dadkii hooyooyinkoodii aabood ka soo jeeday soo maaha waad yaabi soo maaragta shaydaan baa duufsaday allah soo hanuuniyo yaa ilaahay ha soo hanuuniyo waxaa la doonayaa marka walaalayaal akhlaaqdu waa hadaf muhim ah in la baabi'iyo gaaladana usoo dhardhigtay dowladahooda usoo dhardhigtay dhaqaalaa lagu bixinayaa hay-adaa loo samaystay adduunkan waxaa la rabaa siday iyagu noqdeen inay noqdaan dharka la dhigto wada wax balaayeen rag isqabaya naaga isqabaya qashin in la noqdaa la rabaa halkaasay ku wadaan akhrijuuhum min qaryatikum he akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun magaalada ha laga saaro luut iyo waxa la socda ma wada deganaan karno waa nebi luut war maxaad u saaraysaan ma dembi bay galeen ma ruux bay dileen ma nabadgeliya khalkhal geliyeen ma dhibaatay geysteen maya waa niman isdaahirinahay yaa haddaad isdaahiriso magaalada nala deganaan miis haddaad akhlaaq wanaagsan leedahay nala deganaan miis haddaad indhashareerato yurub joogi miis indhashareerka tuur haddaad xijaaban tahay maya isdaahirinta ma rabno anaga maryaha dhigo integration isdhexgala mujtamac dhexgal maxaad bannaanka u taagtaaganta yaa qashinka gal dharka dhigo haddii kaloo noqon weyda soo maaha adeer ma noolaan kartid ma joogi kartid innahum unaasun yatataharuun bini aadamku markuu wasakhoobo midka kabahala wuxuu jecel yahay kulli dadku inay kaba beelaan soo maaha midka kabahala soo maa arka kulli wuxuu jecel lahaa inay kabuhu inaga wada dhammaadaan midka wasakhoobay akhlaaqdala kulli wuxuu rabaa in akhlaaqla'aan lagu dhaco marka gaalo maanta awood bay u heshay oo dhaqaaley u heshay oo technologiy u heshay oo awood bay u heleen inay adduunka fasaadiyaan in alla intii caqli yarayd oo garasho yarayd oo diin yaraydna way lunsadeen innaga marka waxaa la rabaa marxalad waxaan maraynaa nabigeenu sal alay sl tilmaamay oo uu yidhi ina alislaama bada gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilgurabaa wixii wanaagsanaa oo dhan baa qariib noqonaya dadkii akhlaaqda lahaabaa qariib noqonaya mabaadidii wanaagsanayd baa qariib noqonaysa la qurbooda buu nabigu yuhi sal alay wasalam la qurbooda dadkaasaa wanaag iskale janno iskale hadhihin dhinac baa loo batay adduunkiibaa sida noqday kama naasi laa ba'sa dadkaaga dhinac ka raac war dadku naar bay ku socdaan dadkan waa kharimeen cadaab bay ku sii socdaan meeshay ku socdaan iska raac oo dadkaaga ka mid noqo ha ka mid noqonina diid ka hor imow tayaarka ka hor imow haddii dadku khaldan yihiin kulli hadday xumaan isu raacaan keligaa wanaagga ku dheg sidaasaad qiimo ku leedahay sidaasaad sharaf ku leedahay leanna wax weye xaqa iyo cadaaladda iyo wanaaggu sidiisuu wanaag u yahay ama ha la qabsado ama ha laga tago saas daraaddeed akhlaaqdaynaan ku dheganaanno wanaagga aan ku dheganaanno isaga aan isu dardaarno isaga aan ku mitidno xishoodka xijaabka asturnaanta akhlaaqda wanaagsan cadaaladda ixsaanka iyo samafalka wanaaggaa diinteedu ay noo keentay wax dhaama haba yaraatee ma jiro wax dhaamana la keeni maayo wixii intaa ka soo hadhayna waa adduun la lugoynayo oo lulo go'san oo dhallinyaradoodiisi iyo da'yirtiisii yacni wax wey la lunsaday wey maskaxda lagaga duulay wey dharka laga dhigay wey akhlaaqdii laga dhumiyey waay sidaas daraaddeed sharafteennu taasay ku jirtaa gaaladu markay akhlaaqda inaga dhigaan oy dharka inaga dhigaan oy diinta inaga saaraan ma sharaf baynu agtooda ku leenahay yaa sharaf kuma lihin intay meesha inagu xun ina gaadhsiiyaan bay haddana waxa way kugu qoslahayaan soo maa ilaa waa shayaadiine yaa shaydaan soo intuu xumaanta kugu rido
haddana ma dhahayo inii bariun minka soo ma xumaantii isagii kugu riday baa wuxuu ku leeyahay adeer aday kuu taallaa istaber horniyow kaale wax ila qabo yaa aakhara marka la tago khaasatan war kaale adigiina lumiyey oo sidan na yeelay oo beenta noo sheegay kaale wax nala qabo falaa taluumuuni faluumuu anfusakum maa ana bimusriqikum wamaa antum bimusrikhiya waxba idinma tari karo idinkuna waxba ima tari kartaan isdabara yaa waa idinkaa war isdabara kuma jiri karne hadday taladu inala gundoon tahay nebi maxamed wuxii uu la yimi sallallahu alayhi wasallam wax ka fiican miyaad garanaysaan yaa war wax ka fiican miyaad garanaysaan ilaahay baan ku dhaartay inay marna la keenay qur-aanku wuxuu inoo sheegay wax ka fiican ma jiro ilaahay baa danteenna yaqaaniyo maslaxadeenna diinteenna wixii ku sugnaaday wax ka fiicani ma jiro wixii aynu ka soo gaarnay ab iyo abooto iyo awow waxaynu ka soo gaarnay dhaqan wanaagsan inoo ahaa iyo kaljarkeennii wax dhaama ma jiro oo shareecadeennii waafaqsanaa sidaas daraaddeed saas aynu sharaf iyo karaamo ku leenay gaalada aada arkaysaan waxay ku sharfi markaad og yihiin inaad mabda' leedahay masaladaa qabsada aadamaha oo dhan wuxuu ku sharfayaa ood qiimo la leedahay markuu ku og yahay ruux mabda'la inaad hadduu ogaaday inaadan mabda' lahayn boo tahay muxuu ahay ruux dhankii la doono loo kaxaysan karayo xataa isagoo gaal ah oo liito khabiisa baadan agtiisa qiimo ku lahayn saas daraaddeed khayr allah idin siiyo ardadii dalabatulcilmigii khayrkiiyo wanaagga ku dhaga dad mujtamaca ka sooca noqda dad wanaagga lagaga dayda noqda intaa keliya maaha intaa keliya waliyo maaha waxaa laydinka rabaa intaa wax ka badan oo muxuu yahay intaa wax ka badan baa laydinka rabaa oo ah inaad akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan dadka ugu yeedhaan yaa mujtamaca ugu yeedhaan akhlaaq xumada ka hortagtaan la dagaalantaan yaa afka qoraalka qalinka si walbood awoodi kartaan ummaddan sidii lagu badbaadin lahaa oo akhlaaqdeeda loo badbaadin lahaa inaad ka qayb qaadataan leanna cilmiga waxaad u baranaysaan naftiinana aad ku anfacdaan ummaddana ku anfacdaan soo saas ma inaad idinkuna isku anfacdaan ummaddana ku anfacdaan ummadda marka in khayrka la gaadhsiiyo xumaanta laga reebo sharka laga hortago inta fasaadka wada loo naseexeeyo waajibkaasaaba ina sii saaran oo teenna intaan badbaadinno inaantan kalena ku darno oo ummaddaasi aan badbaadinno waalmu'minuuna waalmu'minaatu he bacduhum awliyaau bacdin maxay sameeyaan yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cali lmunkar wayutiicuuna allaha warasuulahu yaa rag iyo dumarba shaqadeennu wataa wanaagga inaan farnoon ka shaqayno xumaantana inaan reebnoon ka hortagno ilaahay tabaaraka watacaala khayrkiiyo wanaagga allah inagu sugo ilaahayna tabaaraka watacaala ha inaga dhigo hudaatan muhtadiin allah inaga dhigo kuwo hanuunsan khalqiga ilaahayna hanuuniya allah inaga dhigo a'ima fi diin allah inaga dhigo cilmiga aan baranayno allah inagu anfaco marka labaadna kuwa dadka ku anfaca allah inaga dhigo ilaahay tabaaraka watacaala maqaamkii rususha shaqadii ay ka tageen iyo hawshoodii kuwa dhaxlay allah inaga dhigo shaqadii ay ummadda u hayeenna kuwa u qabta ilaahay tabaaraka watacaala ha inaga dhigo jazaakum allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh sheekh maxamed ilaah ku xifdiyo aada baa u mahadsan tahay khayr allah ku siiyo adduuniya aakharan ilaah ku ilaaliyo owlaadaadan ilaah ku barakeeyo ehelkaaga sheekh ardadan meesha fadhida waa arday dullaab cilmi ah oo cilmigii u dhadhamay oo rabaan inay wax bartaan cilmiga waqti buu u baahan yahay waayahan dambe waxaa batay inuu cilmigii uu iska noqdo muxuu ahaayee sidii wax tek away ah oo iska sandwijka meelaha laga qaadanhayo degdegaasna soomaaliya annagoo ka samaysnayn markii hore waxaan rabnaa markaa inaad bal arrintaasi ardadaad kala hadasho cilmiga ma wax maalin iyo habeen lagu qaadanayaa mise waa wax waqti u baahan waxbarashadii waqti baad ku soo qaadatay waxbarkiina waqti baad ku soo qaadatay ee dadkii ummadda dhexli lahaa ee culimmada dhexli lahaa yaan nahay oo dadka hor fadhiisan lahaa marka maxaa nagula dardaarmi arrintaasi wixii ku saabsan waana u baahannahay arrintaa dhallinyaro haddaan nahay rag iyo haweenba marka sheekh bal masaladaasi wax nooga dheh bismillaahi raxmaan raxiim
nabigeenna sallallahu alayhi wasallam ee quraanka kariimka ah muddo intee leeg buu ku degay oo la baray yaa ka jawaabi kara imise sano ayaa qur-aanku nebi maxamed ku degayay sallallahu alayhi wasallam ha labaatan iyo saddex sano soo ma labaatan iyo saddex sano markuu ku degayay waqti yar miya ilaahay soo ma awoodi karin saddex iyo labaatankaa sano qur-aanka degayay hal habeen inuu qalbigiisa ku shubo ma awoodi karin mise ma awoodi karin waa awoodi karay xikmadda ku jirta maxay tahay marka in saddex iyo labaatan sano malakul jibriil inuu intaas isdaba joogo oo noqdo oo soo noqdo oo tago oo soo noqdo oo marba aayada lasoo dejiyo xikmadda ku jirta maxay tahay xikmadda ku jirta waxa waaye cilmigu waqti buu u baahan yahay soo ma cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay cilmigu wuxuu u baahan yahay tadarruj iyo si tartiib tartiib ah inuu ardaygu u qaato cilmiga kiisa yaryar inuu ka bilaabo ka dhexey inuu u gudbiyo ka weyn inuu usii gudbo waa sunna ilaahay waay cilmigu waqtiga dheer eed baranayso ayuu isfurfurayaa waa taraakumi taraakumi bay dhahaano waa wax kolba qaybi timaado qaybtii horey ku darmataa qayb kala timaado qaybtii horey ku darmataa saasuu cilmigu yuu isku taraa haddaad wixii shan in dhowr iyo labaatan sano la baranayay aada tidhaahdo sheekh aniga waxaan rabaa sanad inaan kaga gudbo shahaadaan rabaa inaan qaato jaamacaddiina waxaan rabaa laba sano inaan kaga tilaabo doctoradan iyo majisteeradan iyo waxa la sheegahayana sidoodaba macno weyn ma lehe midba sanad baan ku dhammaynayaa kadibna waxaa noqonayaa sheekh mufti ah ama sheekhad mufti ah yah waa lug go'san tahay waa lug go'san tahay suurtagalna maaha laba mid adiga soo gal inaad adduunye raadis tahay iyo inaad cilmi raadis tahay haddaad adduunye raadis tahay ood shahaado raadis tahay yah iyo waxoogaa inaad ku shaqaysato jid loo maray leedahay haddaad cilmi raadinaysana iyo sharaftiisii iyo qiimihiisiina jid loo maru leeyahy ma fahanteen labadaa marka way kala duwan yihiin haddaad un shahaado iyo wadiifo iyo shaqo raadis tahay meelaha intaad wax ka xarxariiqatood imtixaan gasho shahaado qaado dhowr sano gudahoodna b h d ku qaado wax ilaahay kaa siiyaba waku kaa haddaad se cilmi rabto cilmigu waqti buu baahan yahay cilmigu jihdi buu u baahan yahay cilmigu firaaqu u baahan yahay cilmigu dabahayn buu u baahan yahay cilmigu sheekh iyo mashaayikh buu u baahan yahay cilmigu mudaalacu u baahan yahay cilmigu dabada inay hayso u baahan yahay cilmigu wuxuu u baahan yahay inaad adigoo xataa aqoon yeeshay haddana inaad dabada sii hayso nabigeenna sallallahu alayhi wasallam waxaa lagu yidhi ya waqul rabbi zidnii cilmaa waxaad tidhaahdaa rabbiyow cilmi ii siyaadi ya soo maarat nebi muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam nebi muuse afdal ambiyaa bani israa'iil waay ree bani israa'iil nebi laga soo saaray nebi muusaa ugu fadli badnaa kitaab ilaahay uu soo dejiyana qur-aanka kadib tawreed baa u weyn isagaana lagu soo dejiyay nebi muuse oo ululcasbiga ka mid a ambiyaa-u bani israa'iilna ninka u horeeyaa ayaa ree bani israa'iil buu maalin maalmaha ka mid a u khudbaynayay marmar baa lagu imtixaaniyay hadalkii uu hayay baa nin soo istaaga wuxuu yidhi muusow dadka dhulka joogayaa u cilmi badan nebi muuse wuxuu yidhi anaa u cilmi badan waana siday markaa la ahayd oo isagaa u cilmi badnaa sidii markaa la og intuu ogaa anaa u cilmi badan bu allah tabaaraka watacaala nebi muuse waa u waxyooday wuxuu ku yidhi
dhulka waxaa jooga adoon kay ah oo kaa cilmi badan. Nabi Muuse wuxuu yidhi Rabbi Hussein ugu tagaa, yaa seen ku gaadhaa. Markaasaa waxaa loo tilmaamay siduu ugu tegi lahaa iyo dariiquu mari lahaa iyo meeshuu jooga ninkaa ka aqoon badan siduu wax uga baran lahaa. Nabi Muuse meeshiiba wiilkii khaadimkiisa ka kaxaystay, safar dheer buu galay, ninkii isaga ahaa buu raadiyey. Yaa qisadaas qur-aanku ka sheekeeyey suuraday ku jirta, suuratul kahf, khayr allah idinsi. Yaa qisada dheer, nebi Muuse daalay, rafaaday, aatinaa ghadaanaa, laqad laqiina min safarina hada nasaba, war waa daalay, rafaadnay bal qadada inoo keen. Nebi Muuse waa rafaaday, waa daalay. Yaa su-aal soo isweydiin ma leh, war nebi Muuse calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam towreed ba ilaahay hadduu siiyey, kitaabka weyn ba ilaahay siiyey, cilmiga ka maqan ee uu halkaa u raadsanayay, jidkaa u marayay, u rafaaday muxuu yahay? Waxaad garanaysaa markaa cilmigu ma dhammaado, soo ma cilmigu ma dhammaado. Saas daraaddeed markuu u tegey wuxuu ku yidhi Khadir, Khadir markuu u tegey nabi Muuse wuxuu ku yidhi cilmigaaga iyo kayga markii laysku daro buu yidhi Muusow, uma dhigmo cilmiga Ilaahay, ugama dhigmo shimbir intay badda gar badda istaagtay oo afka gelisay ka soo saartay, waxa ila soo bixi karto intay dhan yahay shimbir? Soo xuma aniga adiga isku keena dar cilmigeen labadeenna marka laysku daro ka Ilaahay marka loo fiiriyo wax weyn maaha buu yidhi. Cilmigu marka waa bad, cilmiga badda ah wuxuu u baahan yahay istimraariyo, inaad joogtayso, inaad ikhlaas la timaado, cilmi ahaan u barato, Ilaahay dartii u barato, inaad joogtayso, markuu kuu baxo ha istaajinin. Yaa kutubta mudaalacee, funuunta dhagayso, culimada ka dhagayso, baadhis samee, qoraal samee, muxuu ahaayey ee wuxuu rabaa inaad dabada hayso. Maalinba masalaa kuu baxaysa, maalinba masalaa kuu baxaysa. maanta markaad yacni wax weeyaan aada akhrisato Bukhaari iyo Muslim iyo Sunanka iyo Sixaaca iyo kutubta fiqhiga markaad akhrisato oo aad muddo joogto, masaa'il waxaa kuu soo baxaysaa aadan horeyba u arag, maalinba masalaa kugu cusub. cilmigani cid koobi karto ma jirto. wafawqa kulli dii cilmin, wafawqa kulli dii cilmin caliim, ilaa cilmigu allihii uu ka yimid uu ku dhammaado mar walba waxbaa kaa maqan. cilmiguna si ahaantiisa loo dalbaaye adduunye laguma raadiyo. ya cilmiga diintu waa cilmi sharaf leh, shaygu hadduu sharaf leeyahayna shay isaga ka liita laguma raadsado. waana midda cuquubadu ku imaanaysa nebigu uri sal alayh wasalam, ruuxii cilmi dalba oo cilmiga aakhare lagu raadiyaa waa cilmiga diinta. adduunyena u raadsanaya iyo dheef adduunye inuu ku gaadho jannada carabteeda heli maayo, cilmigii barakadii baa ka tagtay. sababto waxa marka horeba waxaynu raadinayno waxaa lagu leeyahay sheekh, aniga markaskan muxuu ahaayey Madiina, ii sheeg imisa sanaan kaga bixi karaa doctor Cabdilcaziizow? aniga waqti badan ma hayo, muddo dheer meesha ma rabo inaan sii joogo, waxaad ii sheegtaa inteen kaga baxaya? maya hadda wax weeye acdaadiga waxaad u baahan tahay 2 sano 3 sanaad soo qaadato, sanawigiina 3 sanaad sii qaadan, 6 sana oo 6 sana aniga maxaan meesha ka qabanaya? 6 sano dhan baan joogi, ma 4 sanaan joogi maya, oo meeshanaba intaan tagaan shahaada suudaani qaadane 6 bilood baan ku qaadan, kadibna jaamacad suudaaneed baan geliy. maxaad eredis lu goynayo meeshan i fadhiisiinay? su-aal isweydiin, lama cilmi doon baa taa mise shahaada doon baa taa adi? yaa ma cilmi baad rabtaa mise shahaadaad rabtaa? saas daraaddeed intee laga soo baxay jaamacadihii adduunka oo weliba marxalad jaamacad la dhaafo master la soo qaatay oo la dhaafayo PhD la soo qaatay oo shariica lagu soo qaatay oo xadiid lagu soo qaatay oo tafsiir lagu soo qaatay baa caamalaya, caamalaya PhD buu xambaarsan yahay shariicada, bal wuxuu xambaarsan yahay PhD oo luqal carabiya, haddana maca dalika luqadii waa jijabinaya. shariica warka ma hayo, xadiid ma yaqaan,
sababtoo wax weeyaan asaaskiisiiba ma dhisnayn, shahaaduu raadinayay, shahaadadiina shotkat buu u maray. Yaa hadda hadduu waxoogaa jidkii ay qoladii dejiyeen u dejiyeen, jidkii dheeraa ay u dejiyeen, hadduu haddaa u soo mari lahaa waxbay noqon lahay. Sidaas daraaddeed farqun inaad shahaado raadis tahay oo adduunye raadis tahay oo muxuu ahay wadiifiya shaqo raadis tahay iyo inaad cilmi raadis tahay. cilmiga ayaa la rabaa inaynu raadino. hadday shahaadadu iska timaado ha timaado, waa maqsad thanawiya. hadday adduunye wadiifo timaado ha timaado, waa iska maqsad thanawiya. laakiin maqsadka iyo ujeedada asaasiga wax weeye cilmigan diinta si ahaantiisu cibaado u yahay, ilaahayna u jecel yahay, laf ahaantiisa inaad u raadiso waay. meeshaad ka heli kartid, saad ku heli kartid inaad u dalabto, una sabirto, waqtina siiso, faraaqana u hesho, markaasaa ilaahay ku karaamaynaya. sharaf baad yeelan, magac baad yeelan, adduunyadaad rabtay baad heli, wixii ilaahay kugu qoray waay maysid. boqolaal shahaadooyin wataad ka qiimo badnaan oo ka sharaf badnaan, ka risqi fiicnaan oo wixii ilaahay ku siiyey mar walba waad heli, waay maysid. sidaas daraaddeed dariiqu yuusan inaga lumin, yaa dariiqu yuusan inaga lumin. adduunyadan hadda fasaaday ee dirhamka iyo diinaarka la caabudayana oo khaasadii caabudaysa caamada iska badaay, yacni wax weeyaan lagu kadsoomine. hal yacni cilmiga ha loo sabro, hana loo dulqaato, waqtigiisa ha la siiyo, yaa la degdegin. insha allahu tacaala waxaynu raadinaynu uu iska imaanay biidhn illahi tabaaraka wa tacaala. wallahu aclam. bismi illahi raxmaani raxiim. su-aashani waxay leedahay, gabadhu mare nijaas aan ku tukaday, markaan salaadii ka baxay kadib baan ogaaday inay mare nijaas ahayd, salaadii ma soo celinayaa? jawaabtu waxa weeye sida loo badan yahaa, laanno fuqahada badankood waxay qabaan tahaarada maradu inay salaada shardi u tahay. tahaarada maradaad ku tukanayso, jidhkaaga tahaaradiisa, meeshaad ku tukanayso tahaaradeedu shardi bay u tahay salaada siday fuqahadu u badan yihiin. haddii marka ay wax ka soo noqdaan, meeshaad ku tukanaysay baa nijaasa ah, jidhkaagii baa nijaasa ahaa, maradii baa nijaasa ah, salaadii baad ku tukatay waad ismoodsiisay, salaadaa iyadaa waad soo celinaysaa. markaad xusuusatay ayaad dib u tukanaysaa. culimmadu saasay u badan yihiin, waana sidaa xoogga badan. wallahu aclam. gabadh diinta taqaanaan ahay laakiin salaadii baa igu adag, maxaan sameeyaa? jawaabtu wax weeye, haddaad diinta taqaano, salaaddu waxay tahayna aad taqaano, waxaa salaadda kugu adkeeyey inaad isweydiiso waay. maxaa kugu adkeeyey? ficlan jawaabtu wax weeye, shaydaan baa kaa qaalib noqday. naftaada ammaarada ee kugu jirta ayaadan iska celinin. labadii cadaweed lahayd ayaa gacanta kugu dhigay oo kaa qaalib noqday. waxaad u baahan tahay marka inaad tillaabooyin dhowra qaaddo. kow, iimaankaagaa daciife, horta iimaanka xooji. haddaad aragta adoo cibaadaadka ka wahsanaya oo cibaadaadkii kugu culus yihiin iyo taacadii, daliil waxay u tahay iimaankaagiibaa hoos u dhacay. iimaanka marka kobci, waxyaala kobciyaa jira, iimaanka horu soo qaad. munaafiqiinta ilaahay muxuu ku tilmaamay? laa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. salaada ma yimaadaan ilaa iyagoo waxsanaya mooye, waxna ma bixiyaan ilaa iyagoo kahanaya mooye. waxsigu marka waa calaamad munaafiqiinta astaan bay u tahay daacada in laga waxsado, laana iimaan baysan lahayn. marka iimaanka kobci waa. midda labaade, ilaahay ka magan gal waxsiga. nebiga ducadiisii maxaa ka mid ah? allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal. ilaa waxaan magan kaaga ahay caajiska. caajisku halkan oo kale marka uu kasalka la socdo waxaa laga wadaa inaad daacadii kari weydaba. kasalkuna waa adoo kari kara inaad ka waxsato ood ka cagjiido. marka ilaahay magan gal, ilaahay kaalmayso,
مدة سدحاج وحاكو يار حصوص تاخرو مركزتو جيريدا يا قبرك يا اخر حصوص تيدو كوغو يارتو ضاعدا كوغو حصلاريس الدنيا دنا اي مروك تيدي والبهار كيدو كوغو باتو ساس تراد دي قلبك اغا وحاد اوتشيدي سا انا دمانيسو انا قبري جليسو إن لغلا حساب تمي دورو إن هذه الله إلا كل مدونتو إن إيجاني النار جيران محاد نقون دونتا هذه قلبي قاقا أي كويناتو أحبا إسكاكا بدلي ميدا كلا واحد تمي ساسي دو كلا يدي ديلا دا سو قابي هذا دارك تروح إبادادو كو عصلاتي وحاكرنا دا عسان واتسيين نولان دونتا هيا لبا تنشير باتاي ساس دراديد اوغ يارهان waxaa ku laaban konton sano kale marka naftu waxay bilaabaysaa inay kuugu sheekeyso dib ma lehe de gadaal baad ka hagaagi doontaa waqtigan iska tabashle ya waqtigan hore waqti baad haysataa laakiin hadii aad tiraahdo oo aad ku qanacdo daqiiqad ka seenaa dhiman karto caawa inaadan gaari karin caawa hadaad gaadho dhici karto subaxdiina sawaagu ku bariyeen يا وحسيني وكابح يا أرض يا دلال بعد قلي ساس تردد بشرع هذا وحينا أمرتي يدي ديلا ده صو قابية يدي ديلا ده دار يا برنامج ده دار يا قرشها دار يا جدول كان دار يا وحباد نقول دون هوشها صو قابي وحسيني وكابحي وهذا رك مالين تدم بعدي وصف كارو كتيرة سو ماري هذا بعند هاي مجهدة النفس نفط علينا للجهاد وهذا بعند هاي ina shaytaanka iska celiso la jihaado asbaabta aad kula dagaalami lahayd marka wax weey inaad tilaabooyin badan qaadataad u baahan tahay cibaadada haday kugu adag tahay oo aad isku dayda inaad ka baxdo xaaladan iyo marxaladan wallahu aalam goolana waxa leedahay aabahay ma garanayo magaciisiina ayhiis oo waana guur iyo nikaah haddii la iga baxdo xageen aad goolana waxa leedahay aabahay ma garanayo magaciisa inaayhiisa reerkiisa haddii guur la iga baahdo maxaan samaynaya way fududdahay qaaligaad u tegi warkii lagu soo doono qaaliga muslimiinta ayaa ku guurinaya nabigu muxuu yiri sallallahu alayhi wasallam as-sultanu waliyyu man la waliya lah gabadhii aan wali lahayn mas'uulka muslimiinta meesha jooga ayaa wali u noqonaya marka inaga kinyo kale markaan joogno waxaan leenahay maxkamado hawlaha u xilsaaran iyagaas marka tawlinaya gabdhaha aan aabayaasha leh ama waligoodaba la waayo iyaga guurinaya insha Allah ta'ala wallahu a'lam gowna waxa leedahay nin baan ku balanay guur laakiin been baan u sheegay oo waxaan iri dahab baa lagu leeyahay oo $200 qiimihiisa dhan yahay waxaan ka rabay inaan wax ku sameysto shopping aan ku sameysto marka soo wada nimid waan u sheegay arintii wuxuu yiri xalaal ay ku tahay waxaan aniga lacagtina waan hayaa waxaan sameeyaa ay leedahay lacagti hadduu ku xalaleeyay beentii uu Ilaahay uga toobadkeen ilaa laba arrimood baad isku dartay been khayaano iyo xoolaad xaq darro ku qaadatay beentii khayaanadii Ilaahay uga toobadkeen oo dambiga fuydiiso xoolahan si hadduu gadaalkaaga xalaleeyay mushkila ma leh insha Allah ta'ala waad isticmaali kartaa والله أعلم وبالله التوفيق جزاك الله خيرا خير الله كسي الشيخ وقتك عن نصيصي وقتك عن إله كو بركيو علمك عن إله كو بركيو أولاد إله كو بركيو دادباع عطسنا يا شيخ واسكار لبضاء واسكار رفاتسان إن لو دعيو أرددنا وحان رمينا ودعيسو إلهينا سبحانه وتعالى علمك عضي وقتك عضو بركيو يددك عن صوع عطسدي يغنى دعادنا نغو درتو إذن كان آمين دها شيخ ونو دعيني بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل أمورنا يا أرحم الراحمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم
ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم إلهي توفيق دهينا وفجيو وحي خير إنك مقنا الله نسيو وحي أنا هي سننا إلهي ندايو شكري جيسان الله نوفجيو انت تشر إلهي عافيو انت عافماتك هي سن عافماتك ودى الله السياديو شكري جيسان الله وفجيو إلهي تبارك وتعالى ضلوة العلم دينت إلهي برنا هي علمك الله أفضديو أحبر الشدى الله يدين فضديو إلهي تبارك وتعالى هيدن كو أنفعو قلوبتينا الله تعليسيو فهم ذي سنة الله يدين فرو إلهي تبارك وتعالى هيدن كردقو هداة مهتدين الله يدين كردقو كو هنونسن خلقنا هنونية الله يدين كردقو الإمام في الدين مرتبة سي قالقة الله يدين سيو علم عاملين الله يدين كردقو إلهي تبارك وتعالى نواصديني قلوبتي نبردنك خيرك الله أدو الله تبارك وتعالى خاتم ده ينو ده هجاتيو مل ونكسن وتنك ونكسن وشندي سفير دوسر الله ينو كلميو جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.